beelaha ciise beesha ciise iyo beesha gada burseyne ayaa reeborama annagu dad soomaaliyaan nahay dad ku aftirsada soomaali baan nahay dad soomaalinimada jecel baan nahay saddex iyo soddon sannadood ayaan ku hoos jirnay jiziyad nacab maanta meesha waxy noo yaalla ma jirto ma yaraatee haddaan nahay labada beelood haddaan nahay reeseyne ayaa reeborama waa qaar <mogar> ka mid a dhaqanka beelaha samaroniya ciise oo u midoobay dhismaha maamulka owdal staida iyo hanjabaad culus ay u direen maamulka muusebiixi dhaqanka beelahanoo si cad u sheegay in la joogo waqhtigii ree owdal ay dhisanayeen maamul u gaar ah odayaasha dhaqanka ciise iyo samarona sheegay inuu soo dhammaaday soddon sano oo lagooyo u ahayd gobolka owdala beelaha samaroniya ciise oo si weyn bannaanka u keenay safarkii jabuuti ee maxamed abiiba iyo waxaa xilligan ay ku haystaana maamulka muusebixi beelahan oo qaaday tallaabooyin culus ah oo loo qaaday dhismaha maamulka owdal stade ah iyo dadka reer awdal oo sugaya go-aanka jabuuti iyo dowlada faraalka ee soomaaliya ee xildhigan dhismaha maamulka owdel stade ah xogo culus oo laga helaya qorshaha jabuuti ka soconaya abaabuladii ugu dambeeyey oo xildhigan laga dareemaya gobolka owdala iyo ku dhawaaqida maamulka owdel stade ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaana gudogelin faafaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka lagtabo unaa sii sheer garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biri daawada hadayta a markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibada xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan waa qaar ka mid ah dhaqanka beelaha samaroniya ciise oo xilligan u midoobay dhismaha maamulka odol stayda dhaqanka beelaha samaroniya ciise oo shir jiraa-id qabtay ayaa sheegay in dadka ree owdal a xilhigan u mideysan yihiinna aya so bayye, naa, heena, siya siya bayye, ka tashiga gobolka owdala xilligaana ay soconayaana kulamadii ugu dambeeyey ee xillhigan looga tashanaya ayaha gobolka owdala kaasi oo xildhigan dhaqanka beelaha kala duwan ee samaroniya ciise xilhigana ay u mideysan yihiinna keliya la sugayo go-aanada siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka owdala dhaqanka beelahana ayaa si cad u sheegay in xilhigan ay marayaan marxaladihii ugu dambeeyey ee dhismaha maamulka owdal staida iyo sidoo kale go-aanadii ugu dambeeyey oo xiligana kulamo kala duwan ay uga soconayaana magaalooyinka muqdisho iyo sidoo kale caasimada dowladda jabuuti ee d jabuuti halkaasi oo kulamo ballaaran oo xiligan looga tashanayo dhaqanka ayaha gobolka audal iyo dhismaha maamulka audl state ah ay xilligan halkaasi ka soconayaan qaar kamid ah dhaqanka beelahana oo ka hadlayay soo dhoweyn magaalada boroma logu sameeyey maxamed abiib oo maamulka musabixi uu kula kacay falal aad u daran iyo sidoo kale in gebi ahaanba maamulkaasi uu xilkii ka xayuubiyey ayaa sheegay in maxamed abiib uu ku soo laabtay dadkiisa xilligan uu sugayo go'aanada ugu dambeeya iyo ayakatashiga gobolka owdala sidoo kale iyagoo dhaqanka beelahan ka hadlaya ayay sheegeen in sicad xilligan ah loo joogo wakhtigii reer owdal ay dhisan lahayeen maamul u gaaraa sidoo kalena xilligan waxay hanjabaadyo culus u direen maamulka muuse biixi oo ay ku tilmaameen maamul muddo dheer soo lugoynayay sidoo kalena dadka soomaaliyeed ee guud ahaan xilligana ay qaadayaan tallaabooyin ku diraya dhammaan geyiga soomaaliyeed maamulka muuse biixi ayay ku tilmaameen tallaabooyinka guracan eu ka geysanaya gobolka owdala mid xilligan soo dadejinaysa inay u midoobaan dadka ree owdala iyagoo sidoo kale bogaadiyey in dadka ree owdal ay xilligan diyaar u yihiin midnimo buuxda iyo go-aanada ugu dambeeya ee ku aadan dhismaha maamulkaasi odayaasha dhaqanka ee beelaha samaroniya ciise ayaa sheegay inuu soo dhammaaday muddo ka badan soddon sano oo lugooyo u ahayd gobolka owdal oo maamulka muuse biixi oo halkaasi ka geysanaya gaboodfallo kala duwana iyo dhibaatooyin muddo dheer ka taagnaa gobolka owdal beelahan ayaa xilhigan qaadaya tallaabooyin adag oo loo qaadaya dhismaha maamulka owdal stad aya guud ahaan sidii xilligaana looga tashan lahaa ayaha gobolka odol ah iyagoo soo bandhigay in xilligan uu soconayo kulamadii ugu dambeeyey ee ahya katashiga gobolka odol xilligaana keliya uu marayo heer siyaasi taasi oo muujinaysa sida maamulka muuse biixi xilligan u bilaabay beegsiga ah iyo sidoo kale in xilligan si gaar ah markaasi uu u bartilmaameedsado shakhsiyaadkii ugu sarreeyay ee ka soo jeeda gobolka owdal sida brofesor samatera oo si cad ugu sheegay in maamulka muuse biixii uu gebiyahaanba yahay maamul aana sii jiri doonin sidoo kalena soddon sano oo qiiro ah ugu dambeynay soo dhammaatay sidoo kale maxamed abiib oo ka soo jeeda gobolka owdal ayaa si gaara loo bartilmaameedsaday taasi oo xilhigan muujinaysaa sida dadka ree owdala ee xilligan go-aanadaasi u qaadanayaan sidoo kale dhaqanka beelahana samroniyo ciise ayaa bannaanka keenay safarkii maxamed abiib uu ku gaaray dalka jabuuti iyagoo sheegay in safarkaasi go'aanno hordhaca lagu gaaray sidoo kalena xilligan ay soconayaan ilaa talada ugu dambaysana aysan weli gaari doonin go'aanada ugu dambeeya taasi oo xilligan muujinaysaa sida xilligan ree owdal uga soconayo dhadhaqaaqyo iyo qorsho culus oo soo dadejinaya in xildhibaan maxamed abiib uu maamulka muuse biixi xilka uga qaaday weli xilligan waxaa jira xogo culus oo tilmaamaya in xilligan dalka jabuuti ay ka soconayaan kulmadii ugu dambeeyey ee xilligan looga gaarayo go-aanka maamulka cusub ee oudel state ee xilligan sida weyn loogu dhisaya dalkaasi xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in qorshaha ugu dambeeya ee xilligan uu soconayo iyo kulmo badan oo xilligan gobolka awdel looga tashanaya aayihiisa ey yaalaan magaalooyin ay qeyb ka tahay magaalada boroma iyo seylac halkaasi oo la filayo in xiligan ay gaaraan qaar ka mid a dhaqanka beelahaasi sidoo kale dhaqanka beelaha samroon iyo ciise ayaa qaarkood ku kala sugan magaalooyinka muqdisho iyo sidoo kale jabuuti halkaasi oo sidoo kale ay si weyn uga shaqaynayaan dowladda dhexe ee federaalka soomaaliya iyo sidoo kale dowladda jabuuti uu hogaamiyo madaxweyne ismaaciil cumar geelle kaasi oo soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey maamulka cusub ee owdal staide ah caasimada dawladda jabuuti ee d jabuuti halkaasi oo xilligan ay tahallo gogosha aya katashiga maamulka owdel staide iyo sidii guud ahaan xilligan gacan awood leh iyo ciidamo fara badan xalkaasi loogu diyaarin lahaa si ay u gaaraan gudaha gobolka owdalah iyo sidii loogu hortegi lahaa dhamaca guracane itoobiya oo ay ku doonaysaa badda magaalada lugahayo ee gobolka owdal hawshan maanta galayna loo suurto geliyey marka labaadna waxaanumahad celinayaa duqaytida meesha fadida ka kooban beelaha iise beesha ciise iyo beesha gadabursi ee walaalaha ah ee dareenkuu soo kixiyey ee iskugu yimide maanta inay ka jawaabaan anba ka hadlaan dabaylaha jaan ee socda ay wadaan dadka jiziyadiidka ah soomaali diidka ah ilaahw jiziyaddeeda kuwii nacaa naga dhigin man leennahay waan ka ducaysanaynaa kuwii jiziyadda soomaaliyeedna ah annagu dad soomaaliyaan nahay dad ku aftirsada soomaali baan nahay dad soomaalinimada jecel baan nahay dad ma nihin jiziyaddooda nacayi ma nihin saddex iyo soddon sannadood ayaan ku hoos jirnay jiziyad nacab soomaali nacayb kolkay jooto waa jiziyadaada nacwiya intaa markaa intaa kaga gudbo mabduucan maantaaan iskugu nimidnay ean ka qabanayna shirka jirayid waa dacdooyin iska daba dhacaya waa yadan dambe oo jira waxaa waayadan ogtihiin in hawlo badan ay soo beereen a u dambeysay se xildhibaanka shalay lalahaa xasanadda ha lagaga qaado ha lagu maxkamadeey xildhibaanku haddii dembi la galayo maalin kaste beesha dhixi waxay ku afxumo soomaaliyeed bay haysaa af xumo jasiiriyeed bay haysaa af xumo waxay haysaa shaksi af xumo waxay haysaa aanan meelba loogu aabba yeelay uon meel ba loo eegay haddii laiska qaadaya xil haddii martmarat xasanad laiska qaadayo horaa layskaga qaadilah ninkaas waxaa loogu marmarsiyoonayaa jabuuti baa tagtay jabuutida waa dal soomaaliyeed wey dal somaaliyeed iyaguna way yimaadaan soomaalina way wala timaadaa waxa weyaan jabuuti baa tagtay iyaa lagaga qaadaya xilka waa marmarsiyodoon winkaas wahaan lenahay maxamed cabid loma dhawaan karo loma dhawaan karo lama taaban karo xilkana dad baa doortay ininkama doori laakin umaddii dooratay iyo intaa la doortayba waxaan leenahay maanta meesha wax inoo yaallah ma jirto mayarateen haddaan nahay labada beelood haddaan nahay ree seyna aya ree borama wax meshaa inoo yaallah maanta ninkan quusan isagaa quusale bash waxay socotaa dikilaha ka gooyay socotaa adikilaha ka gooya raganimadiisa biiya ninkii hadla ean ahayn ree isaaqa ee qabiil kala ah halla tirtira jirta markaa waxaan leenahay maxamed abid iyo inta la jirtaba wor mesha iskaga taga iskaga kaalaya dadkiina dareenki la dareen noqda wixii dareen leh e dhiigleh labadaa beelood ka soo jeeda wixii isagu aan damiir lahayn damiirba male kaas damiir lahayn damiirba male lakin wixii damiir leh ee dheecaan leh wahaan leenahay soomaali ma kala sarayso soomaali ma kala itaroono soomaali ma kala qabiil weyno aaqaarna zaado noqon maayaan qaarna lahaystayaal noqon maayaana haddii aan nahay labadaa beelood waxaan leenahay waxaasi wax aan qaadanayna maaha wa waxaan ku garab joogno dareenka shacabka yaga aan ku garab joogno diyaar baana unahay sida odoasha hore soo sheegeenna annakaa u diyaara maanta dadka yaga in wax la dhisto in la madax banaanaado inuuna qabiil qabiil uuna hoos tegin oo lagu gubaysa qabiilnimo taa intaabaan ka ohanaya waxaan kaloo ka hadlayaa anu waxan idhaha waayadan dambe muse jesadkiisa un ba meesha joogay wa horu dhitay muse nin la yidhaaho maxamed siciid oo ganacsada ah madaxweynena ah madaxweynaha somaliland anu isagano aqaana ninkabanu aqaana oo muse maqaarsaar u yaha muuseu hu wadaa oo madaxweyne ka dhiga lakiin isagaa madaxweyne ah owaayadan dambe ku jira ficil aad u badan hore wuxuu gu jiray lixda goobood qaadashadeeda hargeysa ku deristeeda gabiila ku daristeeda kogoynta labadaa reer inuu ka gooyo ku jir ninkii dagaalka ugu badan lagula galay bu ha bishi ninkii dagaalka ugu badan ku bixinaya dhaqaalaha ugu badan bu ninkii furunka uuka soo qaada hargeysa u keenayabu haaljabaharaa uu keenayay are dixda binji ninkii hubka ku siinayaybu